madhowa een dhankii militarygiiba iska soo dhamaatay oo haddeer kii siyaasiga ahaaba la galay tafaraaruq badan iyo kala qaybin badan iyo dhaxgal badan iyo siyaasadu waa qurana waxyaabo badan baa dadka iska soo dhaxgali kara in Ilaahay uu soo dhaxgelinin uu sa halgankaasi fashil ku imaanin ay dadka quluubtooda ay mid ahaadaan baan Ilaahay uga baryayna een faatixada aynu u marno intaasba in Ilaahay ma taqaana intaasba uu ku guuleeyo midnimadooda oo Ilaahay quluubtooda mid ka dhigo intii dhimatay Allah u naxariisto intii dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo intii maal iyo maskax ku bixsana maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba Ilaahay uu ma taqaana u siyaadiyo aynu faatixada hal mar u marno intaanu faatix آمين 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 إلهي إلهي إن شاء الله اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سيدا سودو سردون كيسسيو أو سودو أو وقعلي برون حرف ياسير أبتي وقف سلامة يا ديك أو سلامة وقف سودو دقائي بيا رحنا شو دفير اتراك سلام ordi yasiin oo abtu waxa salaam aya allah ku sharfo awoogey waxa leeyahay baroon xarfa awood ducadaad aad baan dhageysanayay tala waalidnimo iyo tala ehelnimo intaba waa ahayd ilaahay khayra ku siiyo ducadaan allah ma aqbalo awoogey tahay baroon xarfa respect aan ku hayaa tram masha allah nolo yasiin adigana sidoo kale abti horta maanta waa maalin weyn oo taariikhiya ilaahay baa mahad iska leh alxamdulillahi rabbil caalamiin ma aha guulu sohoyatay dadka reer SSC oo kaliya waa guul soo hoyatay dhamaan shacabka Soomaaliyeed inta qalbigooda mariibay yahay qof walaalkaaya oo Soomaali ah hadii maanta wax wanaagsan u soo kordhaan ma aha isaga kaliya inuu helay waa waxaad adiguna heshay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada heleen dadka reer Lascaanood halgan adag bay soo galeen cidna dhulkooda kumaysan qabsanin cidna labeedsan dagaalamin deegaankooday u dagaalamayeen masiirkooday ka tashanayeen aniguna run ahaantii waxaa khalad ahba in qabiil Soomaaliyeed uu qabiil kale uu yiraahdo waa u dowladaynaya dad masiirkiisa ka tashanayaan in la qasbo anigu ma aaminsani Soomaali dad walaalaynu nahay dad ehelo wada dhashaynu nahay dad wiil yaabtigiisaynu nahay colaad waxba ma tarto Soomaali oo dhan qof qabiil ka sameeyshiisa ka badan dalkeenu waa inoo wada leeyahay waa inaga badan yahay nabad aynu ku wada noolaano darisnimada hal la ilaaliyo ma garan kara maanta reason laba qabiil oo Soomaaliyeed dhul cidla oo saxara oo waxba aan oo la qaarkood ay isku dilaan oo intaas boqolaal qof dad ehel ahaa oo isku abtay ahaa wiil iyo walaalkii siyaasad xumo meel aan jirin oo fashila oo nin gaari uu wato ama dana gaari laga leeyahay lagu baabo maanta dhul mahanta waa guuleystay dadka deegaankaas si degan waa guuleysteen maamulkoodu waa dhisteen tolkay waxaan leeyahay horta hambalyo waxaan ugu baaqayaa markasta inay midnimada iyo wanaagga ka shaqeeyaan daris wanaagana la dhowro dhanka kale beesha aan dariska nahay abtiyaashee reer Soomaaliland waxaan leeyahay idinkuna abti kool baa ii soo galay aada u muhiima waa idinku soo noqonaya abti kool aada u muhiima ii soo galay iyo yasiin oo u dhaado iyo nimanka kale oo dadka halkan ka qayb ka soo qaatay de wax badan nala soo garab taagnaa baatiin aad baan idinku mahadcelinaynaa inta in ka badan ba insha Allah de wax qor isku leeyahay waan kula mudanahay hortani waxa alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta wax lagu farxaa way tahay arinta maanta iyo guusha iyo gubnimada aan taaganahay waayo waa wax aan marnaba aan di ku hamidi jirin aan islaan jirin talo aan mar walba ku siixan jirku soo toos jiray maanka la gaaro guushaas ilaa ku taag waana alxamdulillaah rabbil caalamiin deetan ku xisaabtamayay maanta aan dabaaldegii markuu magaalada Lascaanood ka socday ciidamada badan hadday magaalada aan wada joognay oo aan kala nidaaminay dabaaldegii
walaay baan ku wari maamooyinka iyo arurti farxad ka muuqatay ilaah baan ku dhaartay iska da bulshada kala farxadoodii walaay aniga qiireeyay oo indheega meega soo istaagtay sababtoo ah waxaan intaas u dhana soo wardi maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin hadii ilaahay tusay waa wax lagu farxo aad noo qurux badan markaan arkay hooyooyinkii arurtii oo faraxsan oo deesaal isu dhaqaadaya alxamdulillaah rabbil caalamiin ciidankii iyo dadkii ku dhex jirayna respect iyo sharaf iyo qurux la siinayo oo laga kala dambeynayo alxamdulillaah rabbil caalamiin dowladnimada iyo maamulka lagu sheegana waa kala dambeyn iyo shacab iyo dowladu wada shaqeeya marka alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa intaa uu ilaahay na gaarsiiyey intaa iyo inka badanna waan sii rajeynaynaa iyo idinkuna aad baan dhammaantiin baan idin wada salaamayaa guul iyo gobonnimo intaa iyo midka sii qurux badan waan idin leeyahay yaasiin oo abti adigana si gaar an kuu salaamaya allaha ku sharfeeya oo aad karaamaysan tahay سلطان هولين بوس الله سلطان فولين بوس الله يلا ان شاء الله دولان وهذا وكاد بين عين هذا دولان وقاضو عين هذا قاضو وقاضو سيدا هنا سيدا عاريه سيدا هنا كسو هنا انا شقق ريما دي يريد درويش قال لي منقلا عين هذا ها قل قل وردما وانا دي سلامة يا انت كر جوكتي انت واس جوكتي يا سينو اي سخاصة بان كو سلامة يا سيقوني ابان ادقا حنبل يكو لي هاي وينو قولي سني دمان ومدرهير اساسي وحان لي هاي قولي يقبني مو حنبل يو فرحدين لمسو كو بكرو وحان كوري لقا ما شاكين كرا عاو حتى شقدين انت قوي انك بغي يا سينو اي ادنا دادال كاقي واد قدوتي هاوشاد واتيب كاقي وحان كور واد قدوتي adigana si gooni ah hambali aan ku leeyahay dhamaan ummada Soomaaliyeed ee minnimada Soomaaliyeed jecel hambali aan leeyahay ummada D5 hambali aan leeyahay aad iyo aad iyo inta Soomaalnimadu ku weyntahayba kaliya laab yaasiin oo ayayoo kaliya laab ayo aku taagan yahay salaamay qurxay alle ku jecel ilaahay ka taa darweeshan tahay taa qoro ay maca sidoo kale magacaha jiro magacaana haraago guul iyo gabanimo dhamaantii waad salaamay baran xarfo haba raadigana kaliya laab aan salaam iyo intiga ya salaam allah baqali salaam ahay war darwiishadii baan siin doona hadalka lahayd darwiishada aan salaanta iska riday ugu qaaday inaad ermacaan waan salaamaya waxa way dhamaan dadweynaha meesha jooga ninkaas aan ilwaabtiganahay waan salaamaya ugaaskii guud ayaasiinha madaxweynaha beelaha direed baro xarfa saaxiibkeena waan salaamaya inta kale meesha saaran gabadh iyo wiilba waan salaamaya salaam allah waa ii dambayn doona hadalkayga gabdhahan xurmeynaya iyo dadkiiga soo riyay sida darwiishad waad salaamaynaa waad mahadsantahay dhamaantiin wiilka habrarta oo ay haliyeyga yaasiin aad baa u salaamayaa iyo baroon xarfo labadeenan ee aan habrarta oo ay qaaliga waa salaamayaa iyo dhamaan asxaabta meesha ku jirta ilmaadeerada iyo toosniga taawanaysa ummada Soomaaliyeed inta ay jecel yihiin inta in ciba mucaarad iyo muhaafid baa leey labadaba waa salaamayaa cidna ka tagmayno waxa weeyaan aniga farxad gooni ah ii tahay dadku heesay dalbanayeen aniga heestayd waa heestii aan rekordka ku dhigay waxba baalaha iga yaacay aan taagnaa heestaydu aniga waa taa lay saarayaa rekordkaas aan taagnaa naagtii samaysay baa ahay oo sidaa u taagnayd aan looga sheekeynayn halganka qofna waa qof miidiya kaga jiray oo dahalka iska day qofna waa qof qoobka qaadaba ogaa oo taagnaa marka aniga farxad gooni ay ugu tahay saameyn gooni ay ugu leedahay dad badan oo ehelkayga dad asxaabtayda dad aan jeclaa baa ma aragtay u soo dhintay in heerkaas soo gaadhana ka dambeeyay wax waliba iskama yimaadaan juhdi bay ku yimaadaan isnaad isi in maamul iskaga dhawaaqayo rag baan u weynay kuwa u naafoobay kuwa hooyo maartay u goblantay gabar baa asay u qaaday ilmaa u dhintay hantidayadii iyo magaaladeedii baa duntay khaasatan waxa ku xafada dhan baa la arag oo dumay maartii guriyaygii baa dumay ragayagii baa u dhintay hooyooyinka ayaa u dhintay waxan iskama imaan dhowr kun oo qof oo Soomaali ah halkaas ku dhimatay isku kuma imaan
علن كان وحوي الله سمري وحوي وحوي عياركم ما إيمان قلبكم ما إيمان قلبكم ما إيمان ديك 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 شن شرك بقيمي ما كرجع يجد انتي شهادة ها إن جارسية فر حدا إن أنا بيجو دمان تكون الله إنه إله سبحانه وتعالى هكرامية شن تفردوس على هكورابية وشهادة ومشاهدين وحليهيو آخرية دون بكو شرفاً أنا حاجة يجي كما يدمن قلوبتا يدقاياها يجي كنو ليهين وحوية كرامي شرف بانوها إنا إلهي سبحانه وتعالى شنفتوسة على هجيهيو وادهاركي وغهر أفكاب عرطان بوس نكي يرديك بلاسعانود كحروب إسا ربهان تودالان إيا حكم ذاها كتغي هالقبس قالها geesigi dhamaantood haliyeeyay dhintay ma doonay magacyadooda in halkan ka wada xuso aad bay u tirbadan yihiin kama wada sheegi karo kama tagi karo marka guud ahaan waxa la ilaahay subhanahu wa ta'ala janafdusa calaha ku casimo inta dhaawacan ilaahay caafimaad baan weydiinaya bismillaahi ta'ala waa guuleysanay guushaas ilaahay subhanahu wa ta'ala baan siiyay waana ku faraxsanahay waana ku fara adeegayna cid nagaga daba iman kartaana ma jirto waxa weynagu dulmi ma wadno awalba waxa dagaalamay dulmi xaq iyo xaq darro xaqii baan guuleystay ilaahayna xaq darradii buu dhinaceedi ka baxay guushan ilaahay ba keenay xaqii baan guuleystay ilaahayna mar walba wuxuu la jiraa qofka xaq wada dulmi anagu hadaan wadno de guriyo reerood iyo carruur reerood baan u leen lahayn magaalooyin reerood baan dubin lahayn marka anagu dawal badalkayga aan rubnay dadkayga inaan u talino taladayda u madax banaanaano anagu isu dowladeyno reerna reer uma maaragtay dowladeyn karo awalba waxay ahayd wax excellence ku dhacay iyo maaragtay dadka dhibaatada ka sheeganaya dowladda qaybta ka ahaydeen maaragtay dhibaatada u geysatay Soomaali ku soo celiyo oo Sabaaliyo oo ilmada ka tiray naga ah laakiin farajog dheer bay kula xushaa anagii bayba dhibaatan ugu keentay maantana waxaan umada u sheegay inay tahay October bishii maaragtay kacaanka waligeeba anagu kacaan baan ahayn dib baan u laba kacleynay dee guul iyo gobonimo heestii waxba baalaha iga yaacay aan goob jooga ka ahaa ee anigu qaqabinayay ee anigu aan dhiigga xidhayay ee anigu aan maxaabiista qaqabinayay ee anigu aan meydka dhaawaca ka tallaabsanayay baad iigu tuureysa soomaalidu hays barataalna yaa laysku soo degdegin yaa laysku soo degdegin ha ku tuur waxba baalaha iga yaacay سيدي الله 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 سيدي الله